xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu lahaa maalintiisii afaraad ee soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa guud ahaanba xisbigaasi waxaanu magaalada ka samaynin wax bannaanbaxo lagu muujinayo cudud taageere ee xisbiga wadani, balse xisbigu wuxuu arrintaasi ku bedelay in jeelka weyn ee magaalada Berbera iyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera deeqa xoola ah iyo biyo ay gaarsiiyeen. Mas-uuliyiinta xisbiga wadani ayaa sheegay in ololahoodii sidaasi u bedeleen ku saabsan sadaqada ay siiyeen cisbitaalka dhimirka iyo weliba jeelka weyn ee magaalada Berbera. Waxaan kari karaynaa iyo sadaqaan idin keennay isbitaalka, sadaqaanu keennay jeelkana, sadaqaanu keennay waxoogaa biyaayo waxaa iyo intaa yaro xoolo abaanu keennay. Intaas waxa weye laa yukallifu illahu nafsan ilaa wuscahaa, mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan janay naga gudoona idin, waan idiin ducaynaynaa, ducana waa idinku darayna in ilaahay subxaanahu watacaala dadka halkan ku jira uu shaafiyo. Isaga huwa shaafi wahuwa yuxyi wayumiit. Isaga waxaan bahaweynta xisbiga wadani aad iyo aad bay u salaamantihiin. Madax ahaan iyo mij ahaan ba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Hadda walaalihiina xanuunsanayay iyo maskaxda ka xanuunsanayay aad soo booqateen, aa maanta garateen wax u geyseen, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahayna idin ka jaaysiiyo. Dadkan waa dadkii u baahnaa, waa dadkii u baahnaa in la caawiyo, waa dadkii u baahnaa in wax la tara weeyaan. Marka aad iyo aad baan iska jaaysiinayaa, ilaahay idinka abaalmariyo. Wadani uu kusoo caawiyey cabsiga waa idinka gudoomay. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani sidoo kale shir jaraa'id xafiiskooda ku qabteen waxay cabasho ka muujiyeen. Waxaan maanta ka cabanaynaa aanu leenahay gobolka Saaxil, booyadihii aanu xalay ballansanay oo biyihii intii kulmiyo lagu soo qoray bannaanbax iyagoon lahayn xaafadaha iyaga lagu shubayo, waxaan leenahay horta waa mahadsantahay haddana ka deetina maalin walba biyahaanu helno. Ayaanu idin leenahay idinku wax kumadiya maalin kasta biyaha yaanaan idinka waayin, annagoo maalinteedii aanu bixinayna aad ugu qabsateen, aadna waan idiin salaamayaa. Uqaashayadii baa loo hanjabay, barasaabku u hanjabay, oo ayaan dhaweytoole ahayd oo la yidhi maxaad wadani u raacday. Odayaashayadii baa loo hanjabay oo dowladda hoose loogu hanjabay oo la yidhi maxaad wadani ku raacdeen. Waxaan leeyahay cabrid ha la joojiyo. Xisbigii kulmiye wuxuu ayaamahan la taagnaa inuu ku dacaadeeyo xisbiga wadani, wuxuu isagu tahli waayey oo uu qaban kari waayey inuu ku dacaadeeyo oo ku caayo asxaabta kale ee iyadu samaysay inay waxna qabato. Waxaan leeyahay xisbiga kulmiye isagay isu qoslo, isagay isu camira, annagoo og waxa uu ku yimaadeen iyo wuxuu dadka ku soo saaray iyo qaabka maryaha loogu soo geliya annagoo og ayuu isagu isu camiraa. Maanta waa maalinteedii afraad ee aan u lahayn bannaanbaxa. Waxaanu ku bedelay oo aanu door bidnay in xasanaad xagga Ilaahay iyo xagga aakhiraba laynooga qoro oo aynu sadaqad aynu bixino oo aynu siino meelaha ay u baahan tahay sadaqadu. Taana waxaan filayaa qofkii muslimna Ilaahay ka baqaya inaanu ceeb ahayna ay tahay khayr laysdheer yahay, sharaf laysdheer yahay ku dhowaanshaha hor Ilaahay. Markaa ninkii ceeb ka dhigaya ama in la baqay ka dhigaya, horta anagu Ilaahay baanu ka baqnay, cid kale kamaanaan baqan. Hor Ilaahayna waanu u yeelay haddaa sharciga dhowr weydaan oo ay idinku ilaalin weydaan cid kale oo ilaalinayso mas-uuliyad ka saarantay ma jirto. Waxay wacan oo sharaf badan inaa ilaalisaan sharciga, inaa xaqa iyo ummadda aa u dhaxaysaan. Haddii kale Berbera waxay noqon doontaa Berbera oo aa sharciga dhigtaan. Waanu idinla dhigaynaa, waanu u diyaar garoobaynaa wixii kasta ee aa samaysaan. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.